soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga ah oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dhaha balaas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121